muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa dhisma xoogani uu ka socday wadada koowaad ee caasimadda Hargeysa daba wadadan oo maraysa kaalinta Al-Shukri horteeda ayaa maanta waxaa kormeer iyo waliba dheendheen ku tagay mas'uuliyiin oo horkacayo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxaanu halkaasi ugu mahadceliyeen mas'uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha wadadan halkaas ay wadadaasi ay tahay ballaadhkeedu 8 mitir dhererkeedu yahay ilaa iyo 70 mitir hoosna loo shubaayo 20 senti marka waxaan jecelahay waa biyo mareenkii ugu weynaa ee halkaa maraayay oo 3 meelood oo biyuhu ka soo dhacayaan isku keenayay waxaanu aad iyo aad ugu ku kalsoonnahay hubnaana inay shaqadaasi sida ugu quruxda badneyd u dhacday ilaa iyo 20 kii cisho u dambeysayna laga shaqaynayay maasha allah maanta ayay gabagabaynoo noqonaysaa wadadii extensionka ahayd ee labada dhinac uga socdeena way sii soconayaan oo ahayd goob ay biyuhu fadhiistaan oo dadku ay ku dhimutaan oo biyahaasi ay xumaadaan cudurro ka dhashaan in maanta aynu Irish Cross halkii dhigayno si biyahaasi aanay wadadana damage u gaarsiinin sidoo kale aanay uguna istaagin goobta oo ay markiiba u dhaafaan marka maanta shaqadaasaa socota waa Irish Cross dhererkiisu dhan yahay 70 mitir runtiina biyaha ka soo dhaca eeriyada Al-Shukri ka dambeysa dhan oo wadada qaribi jiray oo wadada marka dambena bari u raaci jiray inaga xalinaya dhibtoodii aanu halkaa channelkii ay mari jireen caadiga ahaa ee halkaa dooxa kala doonanaya aanu ku hagayno shaqadaasaa maanta inoo socota annagoo xalay una joognay wadadii laga shubayey ama asfaalkii la dhigayey saldhigga dhexe markaa shaqadu habeen iyo maalinba saasay u socotaa waxa weeyaan wadadii road number 1-ka ahayd waa wadadii wadnaha ee Hargeysa bari iyo galbeed u socotay waa wadada caasimadda sida wanaagsan u dhex marta wadadaa shaqo badan baa ka socota wadadaas waxay ka soo bilaabantay ilaa iyo halaya wadadii kale berbera koridorka ay dhisayeen ayay ku soo xidhantay maanta waxaynu maraynaa oo aynu taagannahay in lagu shubo sagbad halkii kaalinta Al-Shukri ee dowladda hoose agteeda intii kalena horena waa tii dhammaatay marka fayskani wuxuu ku jiraa gabagabo marka la dhigo maanta sagbadaasi ay dhammaystiranto sagbada waxaa loo dhigayaa meeshan waxaa jirtay sida injineerada hore u sheegeen biyo mareen weyn biyaha fadhiisan jiray dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha reer Soomaaliland oo dhanba way ku dhimadan jireen qofka berbera ka yimaada ee doonaya inuu tallaabo oo dhinaca kale u socdo dee dhib weyn baa halkaa ka taagnayd roob hadduu daana culays weyn bay keeni jirtay waa markii koowaad sidan oo kale iyo shaqadan oo kale ay ka hirgasho caasimadda taasoo ah in baaxad intaa leeg la dhigo sagbad waa shaqo aad iyo aad u muhiima waan u mahad celinayaa injineerada ku howlan wadadan ay ugu horeeyaan injineerada howlaha guud ee dowladda hoose Hargeysa dadweynihii halkan deganaa ee wadadu markay soo gaadhay hareeraha baneeyina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer Hargeysana waxaan u sheegaynaa horumarkii waa inoo bilaabmay Abdulan Brown MMTV Hargeysa